السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa ayaan la ibraahin suge. walaalayaal waxaan ogeysiinaynaa muwaadiniinta u dhashay Somaliland inta joogta gudaha iyo inta joogta dalalka dariska sida Djibouti iyo Ethiopia. dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Djibouti inta ku nool ee soo gaari karaysa inay qaadato kaarka codbixinta ay ka jawaabto muwaadinimadeeda. waxaan ogeysiinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal iyo Seyla, gobolka Seyla, kolka loo soo dhaadhaco. waxaan la hadlayaa oon si gaara u taabanayaa mujtamaca hoos yimaada Lughaye iyo Seyla. walaalayaal, waxaan idin ogeysiinaynaa inay si rasmi u bilaabmeen 15-kii bisha labaad 2021-ka hanashada kaarkii codbixinta iyo muwaadinimada. ciddii uu ka lumay iyo ciddii haysatay warqaddii caddayd ee lagu sugayey kaarka intaba inay fursaddii hortaalo. walaalaha muwaadiniinta reer Somaliland, waxaan ogeysiinaynaa inay iyagoo muwaadinnimadooda caddaysanaya ay qaataan kaararka codbixinta ay yimaadeen goobaha loo cayimay inta hoos timaada Lughaye iyo inta hoos timaada Seyla dhammaan. inta kale ee mas-uuliyiinta hanba gacmaha ku haya, hanba tuulooyinka ka ah madaxda, heer tuulayaasha, odayada, oqaasha, cid kasta oo codkayga uu soo gaadho, waxaan farrin kaga dhigayaa xujo ah inuu gaadhsiiyo cidda kale, looguna daneeyo muwaadiniinta, dadka mujtamaca wadaniga ah ee reer Somaliland. fursaddan waxay dhammaanaysaa bay sheegayaan 14-ka 10-ka cisho. waxaa la yidhi waxay oolaysaa degmooyinka 4 maalmoodna magaalo madaxyada lagu celinayaa sida Seyla iyo Borama. ciddii meeshii ay iska diiwaangelisay ha u wareystaan dadku. waxaan ku dhiirigelinaynaa, oon ku wacigelinaynaa, oon ku baraarujinaynaa mujtamaca reer Somaliland inay wareystaan halkii ay iska diiwaangeliyeen, doontaan kaarka lafta ay soo qaataan. waxaan kaloo onerga u dirayaa dhammaan heer tuulayaasha degmada Lughaye iyo degmada magaalada Lughaye hoos yimaada ilaa Borama, iyo dadka hoos yimaada degmada Garbadadar iyo degmada Xariirad ilaa iyo madaxda Seyla inay doontaan kaararkii codbixinta ay 10 maalmood haystaan. 10-ka cisho ciddii ka dhaafta 4 maalmood lagu celin doono Borama iyo Seyla oo magaalo madaxyada u ah hanba caasimad goboleedada. cidda maanta fursadda ay dhaafto waxay sugi doontaa 5 sannadood. waa inaad ogaataan, waa fursad waxaan inigu yeedhayo, waa inaan ka wada faa'iidaysanaa dhammaanteen. dadka dowlad deegaanka jooga ee diiwaangalkoogu ahaa 2016-kii halkii ay iska diiwaangeliyeen inay u soo yimaadeen ay qaataan ayaan ugu baaqaynaa. dadka Djibouti ka baxay ay soo diiwaangeliyeen 2016-kii inay doontaan ay halkii ay iska diiwaangeliyeen ka soo qaataan ayaan ku baraarujinaynaa, ku dhiirigelinaynaa. mamaha Soomaaliyeed ayaa ahayd hawshaa way ku sugtaa ee hantidaa kuma sugto. sorry, hawshaa way ku sugtaa ee hantidaa kuma sugto. waxaa loo baahan yahay markaa walaalayaal muwaadiniintu inay ka faa'iidaystaan fursaddan hortaalla ee saamaysa mustaqbalka waddanka. hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa xukuumadda Somaliland, musharixiinta gaar ahaan beesha aan anigu ka soo jeedo. hambalyo ayaan leeyahay, si gaar aan u salaamayaa musharixiinta golaha deegaanka iyo golaha fulinta intaba, odayada soo xulay ee aqilada ay ku daalay ee muddada dheer ku hawlanaa,
جزاكم الله خير بان لنا جزاكم الله خيرا إلهي إنك جزايت سيو أبيال أنكنا دريق النبى المريدون ما لنت يدا أن أرمينا نبشا قول يا قبل نمو ديمقراطية بانسكوك نهي حكومة دانا وحان لنا هاي مجتمع ايغان دقن لوك هاي ايغ سيلا يبورو مكلو هوستغا هدان هاي انكو باشا عيسى جي جي جو كلا ديري هاي اومن وو بدن يهاي ميلا هلا دقاي سانا ديغ دا ايلا شاقا يوي كلا فوق يهين وعان كو عصانا ينا دولد دا حكومة دا سومالي لان يمدح وينها مودان موسى بيحي عبدي ina inoogu deeqaan gaadiid ay garab joogsadaan mujtamaac iyaga hadaanahay beesha ciise waxaan deganahay dhul maankada aadna way kula dheerihiin masaafooyinku mujtamaaca reer guuraaga ah ee ku tiirsan xoolo dhaqatada waxay u baahan yihiin in la isgarab joogsado ay dawladdu taageerto ciddii maqasha hadalkayga ha u gudbiso madaxda qaranka Soomaaliland iyaka ayaan ka sugaynaa gurmad iyo ciddii kale maal qabeen ay u gurman karto dadka magacaygu waa yaanle ibraahim suge asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allah xabataa waan tegay soma dagaalamayo oo anoo dagaalamaya haddaad aragto wardee eeg jabuuti wax ka baxaya baabuur loo kiray dadkay guray habay yaraatee meesha ba intaas ku qabatay marka dhawayta saa loo shidmay ee baabuur qof qaadayo somaliland ma jiraale de dowladda waa farin u dirayaade